الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. الله سبحانه وتعالى يا مهدي سكله ودرسي كلي يا هبين كلي يا دردارن كي النبي صلوات الله وسلامه عليه قيب كمدا. وعن جابر بن عبد الله رضي الله تعالى عنه وأرضاه، حديث في صحيح مسلم، حديث كي يراوي يعني حج النبي صلى الله عليه وسلم قيب كمدا أيان سوق هذا دورنا دردارن كعاوة تاسو. قال رسولك كيري صلوات الله وسلامه عليه: وربا الجاهلية موضوع، وأول ربا أضعها من ربانا ربا العباس بن عبد المطلب، فإنه موضوع كله. رسيدو كلا حديث في السنن كسو قنا ياجرة من رواية أبي حرة الرقاشي عن عمه، والنبي صلوات الله وسلامه عليه وليه هي: ألا وإن ربا الجاهلية موضوع. جاهلية ربا ذي أولن وامد إسلام كو داذي ويان. نبي صلى الله وسلامه عليه وحج الوداع، حديث كان حج الوداع نو ينقرن إن صوت الماني ودردارا كي النبي عليه الصلاة والسلام أمد مركي أقبض نيت ولا دردار ميي أمد حلقي أقلن بض نيت نبي عليه الصلاة والسلام ولا كلمه ومد حلقي أي أهيد مد أقوم مذيسا علم ذا وحي راهذان وحلقو قياسا دسك كسو قيبك لحج الوداع إني كرؤ لافيا إلا بقول يلا باتن كن أو صحابي أكسونو مركم ميشا النبي عليه الصلاة والسلام هذا الكأوكلي يهي وهذا الأمد يقارسين أيه أو حاكم إذا ها اللهم هل بلغت إله الدين تاد ما قارسيه انتو فرت كرؤ قاد النبي عليه الصلاة والسلام أيه هذا أمد يكو إشاري اللهم هل بلغت اللهم فاشهد إله مرخاتك النقو دين تمرك النبي نقول سوى قارسي صلوات الله والسلام عليه ساعدة يحلها مركة ومدى السجوتين يوحى كم دها وحى الربذ اللي يراهضو إن إسلام كو كتخلصي نوعي أهاتبه ربذ إن إسلام كو كتخلصي مركة كلمة دي نمبا وحن وقدن لينا هيدر دارن كان النبي صلوات الله والسلام عليه إنا كو إفنو قيب كم إذا قيبين كالربذة سؤال شيء من يسمى مركب وحي تاي هذا الكسر اللي حبه حيسة والربذ ما قيبين لا ذهاي ها الربذ قيبين لا ذه والنبي صلى الله وسلم عليه حديث أي صحابة دور أورين هيان بمجموع طرقهن حسنة أي النبي كوشة صلى الله وسلم على أم الصحيح أهبه وحورين يا عبد الله بن عباس وحورين يا براء بن عازب وحورين يا أبو هريرة وحورين يا غير ذلك النبي صلى الله وسلم عليه وتلمام يا الربا 72 حوبة ربضه حلوقي بيه شريعة إسلام كمرك الله في ريو نبي قوقي بيه صلوات الله وسلامه عليه اللبية الضباطة قيبود ويان سيدو إنه أقنى هاي إيمان كان لقيبية حديث كيف الصحيحين نبي حورني صلوات الله وسلامه على الإيمان بضع وستون شعبة أوري اللحظة قيبود ويان إسلامك إيمانك لفظك لو حورني الإيمان بضع وسبعون شعبة إيمانك ودور إيه الضباطة قيبود ويان أعلاها كلمة لا إله إلا الله وأدناها إمادة الأذى عن الطريق وحأسر ريا وكلمة لا إله إلا الله وحأوهو سيان وحويان قشن كي وسخذي أولاق قادة لقيح أولاق قادة وددي مركا إنتا وحأي نسينا يا وإيمان كي ويان قيبه سي وحالمد آه وحالا يرى هذا الشرك النبي عليه الصلاة والسلام وتلمام إنو دورية الضباطة نقيف سميه وحالمد أسيدها صوكالي إن ربادو أيضون أي قيف سميسو مرك النبي يقول صلى الله وسلامه على حديث كائن وتلمان نوح وكت المامة إن الربض وقيب سميسو دور إيا تضبات قيبوت أما اللبية تضبات قيبوت حديث كاسيدة وتلمان 72 حوبة وحان ربنينا عن عدينا وحيته النبي صلى الله وسلامه على وحو عديي حديث كاسيقا إيا صحيحة وحا أسر إيا الربض إيا وحا أهو سيا
waxa u sareeya ribada iyo waxa u hooseeya. Intaan intaa u gelin, ribadu sideedaba waa dambi cadiima cinda allahi jala wacala, waxayna ka mid tahay dunuubta waaweyn. Inan dembiga labaa loo qaybiyaa kabaa'ir iyo sagaa'ir. Aayadda qur-aanka ahayd baana ilaahay ku sheegay subxaana wa tacaala, xadiidkiisii buu nebiga ku sheegay salawaatullahi wasalaamu caleyh tirada badnaa. Aayadda qur-aanka ahayd laba aayadood weeyaan oo fii suurati nisaa, rabbi subxaana wa tacaala wuxuu odhanayay in tajtanibuu kabaa'ira maa tunhawna canhu nukafir cankum sayi'aatikum, haddii aad ka fogaataan dembiyada kuwa waaweyn waxaanu idiin dhaafaynaa kuwa yaryarka ah. آيات كلا في سورة النجم من ربي وحكو أروني سبحانه وتعالى الذين يجتنبون كبائر الإثم والفواحش إلا اللمم، كو كفغان يدن بيذا واوين انت يرير كأهموية. لابد آيات بوحي نوع ديان دن بيذا إني أقف سمان لابقى يبوت كو واوين إيا كو يرير حان نقون يكو واوين. أحاديث آد متواتر أهو تربضا أي النبي عليه الصلاة والسلام معنه هذا قتل مامي وحكم إذا حديث في الصحيحين عن أبي هريرة رضي عن ابن عباس رضي الله تعالى عنهما. أبو هريرة waa laga wariyaa sidoo kale isagoo saxiix ah, nabigu wuxuu oranayay salawaatu llahi wasalaamu calayh ijtanibu sabca almuubiqaat, toddobada dembi ee qofka naarta gelinaysa iska ilaaliya. Waxaa ka mid ah xadiidkii abi bakrata nufiic bn alxaarith ee isaguna saxiixa ku sugnaa, nabigu wuxuu oranayay salawaatu llahi wasalaamu calayh alaa ukhbirukum biakbari alkabaa'ir, ma idiin sheegaa dembiyada kuwa ugu waaweyn. Macnaha dembiyada marka meesha waxaa laga qaadanayaa kuwa waaweyn iyo kuwa yaryar in loo qaybinayo. xadiidka ibn cabaas iyo abu hureyra radi allahu tacaala canhuma ee nabigu leeyay salawaatu llahi wasalaamu caleyh ijtanibu sabca almuubiqaat, toddobada dembi ee qofka halaagaysa naarta gelinaysa iska ilaaliya, ayaa waxaa ka mid ahaa toddobadooda markuu tirinayay wa aklu riba, xoolaha ribada oo la cuno waxay ka mid tahay dunuubta waaweyn cinda allahi jala wacala. Bal aayaddii qur-aankeed baa rabbi inoogu sheegay subxaanahu watacaala isaga oo ku tilmaamaya qofka ribada cunaya dembigiisa cinda allahi jala wacala dembi aad iyo aad u weynan badan, dembigaasoo ilaahay subxaanahu watacaala uu qofku toos ula dagaalamaya adduunyadii intaan aakhira la gaarin. Ilaahay baa kula dagaalamaya jala wacala, rasuulkiisa kula dagaalamaya salawaatu llahi wasalaamu caleyh. Oo alla wuxuu yihi subxaanahu watacaala fa'danuu bixarbin min allahi wa rasuulih, qolooyinka ribada cunaya ama ribadii qaadanaya u diyaar garooba alla iyo rasuul inay kula dagaalamaan. haddii ilaahay hadduu kula dagaalamo subxaanahu watacaala sid isaga celin karaysaa? Waxaanu aragnay dad qoys dhaqnaa aad iyo aadna isu jeclaa, walaalo ahaa nin iyo xaaskii wada shaqaysan jiray, hanti ay ka wada dhexaysay, caruur aada u fiican, laakiin markii ay qaateen guryo riba ah iyo mortgage isagii xaaskii way kala tageen, way dagaalameen, way kala tageen, caruurtiiba caasi noqoto suuqii gashay. Maxaa yeelay ilaahay baa la dagaalamaya, waa qoys ilaahay la dagaalamaya jalla wacala. Ma aha mid, mana aha laba iyo saddex iyo afar, waxaanu aragnay aad bay u badan yihiin. Sidaa darteeda fa'danuu bixarbi min allahi wa rasuulih, ribada qofka ku dhaca ilaahay rasuulkiisa la dagaalamaya. Noocyadeeda kala duwan ribadii weeyaan. Mawduucaan u dan leenahay caawa inaanu ifinna ayaa wuxuu yahay ribada maxaa ka mid ah, maxaa u sarreeya iimaanka? Waxa u sarreeya waa la inoo sheegay aclaaha kalimatu laa ilaaha ila allah, waxa u hooseeyana waa la inoo sheegay adnaha imaadatu ladaa can ariiq, qayb ka mid ahna waa la inoo sheego waxaa la yihi walxayaau shucbatu min aliimaan, waxa u sarreeya kelimada laa ilaaha ila allah, waxa u hooseeya dhagaax iyo qashinkii ood ka qaado waddadii, waxaana ka mid ah iimaankii xishoodkaa ka mid ah, walxayaau shucbatu min aliimaan. Laakiin ribada nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu tilmaamayay wuxuu oranayay aclaaha istitaalat arajuli bicardi akhiih, وأدناهاna waxa weeyaan mثل أن يأتي الرجل أمه, lafdi kalena wuxuu oranayay mثل أن ينكح الرجل أمه. waxa u sarreeya ribada waa استطالة الرجل بعرض أخيه, qofka oo iska sara mariya walaalkii cirdigii. macnuhu waa maxay? In aynu yasno oo aanu liidno dadka kale, innagoo isku tilmaamayna inaanu annagu nasab nahay oo aanu ka sarreyno oo aanu ka qiimo badan nahay. qofka taa ku dhacaya ribada tii ugu xumayd buu ku dhacay. ribadana waxaynu niri waa fa'danuu bixarbi min allahi warasuulih, ilaahay rasuulkiisa kula dagaalamaya. waxa u hooseeya ribada ee isla xadiidku uu tilmaamay nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam wa aysaruha wa adnaaha mitla an yankixa arajul ummah, mitla an ya'tiya arajul ummah. waxa u hooseeyana waxa weeyaan qofka oo hooyadii u taga ama hooyadiiba nikaaxsada, nikaax ma jira, waa ka zinaysta weeyaan, isgarab dhig mujtamicena
in qofka nasabkiisa aynu wax ka sheegno iyo in qofka la yiraahdo hooyadiibu u tegay, labada ayamuu fadili lahaa. Tani dhib uma aragna annagu in aanu niraahno waa nasab dhiman, waa laangaab, waa noocan aynu liidno magacyo aynu u bixinno. Laakiin in la yiraahdo qofkani hooyadiibuu u tegay waa dhimasho wey, hooyadiibuu damcay waa dhimasho wey, xumaanku samayntiidiiba daah. Waxa uu hooseeya ribada dunuubteeda, waxa u hooseeya ee la mid ah xagga iimaanka marka la fiiriyo, imaadatu ladha can ariiq, wasakhdi oo wadada laga qaado, waxaa la mid ah an yankixa rajul umma. Waxa u sareeya iimaanka waa kelimada laa ilaha ila llah, waa kelimatu tawxiid, waa kelimad alle subxaanahu watacaala uu cule ka cusleeyey wax walba. Miisaanka marka la saaro way ka culus tahay wax walbaba. Axaadiis dhowr abuu nabigu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam oo kala duwanaa macnahoodu se uu ahaa kelimadaasi inay ka culus tahay wax walba nebigu uu ku tilmaamayay salawaatu llahi wasalaamu caleyh. Sidaa darteed waa kelimad aada u culus weeyaan. Haddii samaawaadka toddobada ah iyo waxa camiraya ilaahay mooye subxaana watacaala, toddobadan dhul iyo waxa camiraya miisaanka dhinac laga saaro, kelimada laa ilaaha ila allahna dhinac kale la saaro, way ka culus tahay laa ilaaha ila allah. Haddaba kelimada laa ilaaha ila allah meeshay iimaanka ka taagan tahay waxaa la mid ah dhinaca ribadii, istitaalat arrajuli bicardi akhiihi, qofka walaalkii nasabkiisii meel kaga dhaca. Maxaa yeele nasabka oo la duro waa wax shareecada islaamku aad iyo aad u liiday. Shareecada islaamku maynan dhowrin nasab, waxaa la dhowray waa iimaanka weeyaan. Ina akramakum cinda allahi atqaakum, waxa idinkugu karaamada badan ilaahay agtii waa kuwa idinkugu taqwada badan. Sidaa darteeda waxaad arkaysaa shareecada islaamku inay midaynayso, ay walaal ka dhigayso dad kala duwanaa, iyadoo nabiga calayhi salaatu wasalaam ay rumeeyeen saxaabadiisa abubakar asidiiq, cumar bn khataab, cuhmaan bni cafaan, cali bn abi taalib, raggii ansaabu qurayshta ahaa ee ugu nasabsanaa, ayaa dhinaca kalena waxaa rumeynaya salmaan oo faarisi ah oo aan ehel iyo tol iyo qaraabo kale lahayn islaamka mooyaane, waxaa rumeynaya bilaal oo xabashi ah oo aan ehel iyo tol iyo qaraabo kale lahayn islaamka mooyaane, iyo ragga la midka ah suhayb oo la garanayo oo sida lagu tilmaamo ruumi ah, wain kaana calaa khilaaf, ayaa isna ka mid ahaa. Wamaca dalika haddana islaamku ma kala sarraysiinaynin, leanna ilaahay subxaanahu watacaalaa agtiisa dadku hadday rumeeyaan waa isaga mid weeyaan. Annaasu ka asnimati almashti buu nabigu oranayay salawaatullahi wasalaamu caleyh, dadku waxay la mid yihiin sida ilkaha shanladu oo kale, ay u siman yihiin bay u siman yihiin ilaahay agti. Waxa lagu kala tagsan yahay, lagu kala sarraynaya waa taqwada ilaahay weeyaan. Su-aal baanse u baahnahay inaan weydiiyo mujtamaca, su-aashaas oo ah weli ma ku aragteen kitaabka ilaahay subxaanahu watacaala? Caqligeenna se ma ku soo dhacday innagu iyadoo oo la leeyahay qofka nasabkiisu nasabka ah ama qabiilkii laandheeraha ka dhashay salaada ku xiran maayo qof laangaab ah ama nasab dhiman ah? Maya, ilaahay diintiisa ka mid maaha. Haddaba haddaynan diinta ilaahay ka mid ahayn subxaanahu watacaala, oo ilaahay miisaankiisi dadku ay ku siman yihiin, qofkii salaada imaamka ah waa isaga daba xiranaysaa, ma weydiinaysid waa qoloma, ma weydiinaysid ma nasaba, ma weydiinaysid ma laandheera. Laakiin marka ay timaado innaga dhexdeenna waxaanu leenahay horta qofkani waa ayu, yuu galaa, yuu yahay, waa qoloma, iyo wixii la mid ah. Diinta ilaahay subxaanahu watacaala, ilaahay agtii subxaanahu watacaala waxaanu aragnaa inay dadku siman yihiin oo salaada qofkii galaaba in lagu xiranayo. Laakiin innaga agteenna taan la mid maaha, innaga ka sarreynata ilaahay subxaanahu watacaala. Innagu wa xaajadeenna markay timaado, guur ha noqoto ama waxsiin kale ha noqoto ama wax la wadaag ha noqoto, waxaanu u eegaynaa qabiil. Marka waxay ku tusinaysaa ribada tii ugu xumeed in ay tahay. Laakiin waxa aan ilaahay xaqiisa subxaanahu watacaala, ilaahay maadaama uu la dagaalamayo qof walba oo ribo ku dhaca, ilaahay maadaama uu la dagaalamayo subxaanahu watacaala ribada dadka ku dhacaya, fa'danuu bixarbi min allahi warasuulih, waxay noqotay dadkii sidaa ku faanayay ee laandheernimada ku faanayay markii ilaahay subxaanahu watacaala uu dhulmiga ay la yimaadeen balaayo dhexdhigay, inay iyagii laandheeraha islameeyaan, haba isdhameeyaane inaynan waxba isu reebin, yaynan isu reebina intoodii soo qaxdayna in ay isu dhiibaan oo ay gaaladii u sheegtaan inay yihiin laangaab. Soo ayaan darima, soo nasiib darima, ribadii ugu xumeed weeyaan. Welina waynu ku dhex jirnaa, waa dhulmi, welina waynu ku dhex jirnaa. Intaa
aynu taagannahay maanta ilaahay subxaanah wa tacaala fadligiisa iyo ixsaankiisa iyo dhimrintiisa ayaynu ku taagannahay, wa ilaa cadaaladdu waxay ahayd inaan cidna laynaga reebin. ilaahay subxaanah wa tacaala ribada waa xarimay, fii kitaabihi buu ku xarimay, qowlkii nebigiisa ayuu ku xarimay, ijmaaca ummadda ayay xaaraam ku tahay. ribadana waxaa ka mid ah alfakhru bilansaab, nasabka oo lagu faano. anigu laandheeraan ahay, qofkaana waa laangaab, qofkaa waxba la qaybsan maayo. heer waxaanu gaarnay qofka laangaabka haddii la dilo diyada naskeeda la siinaya haddii wax loo ogol yahayba, oo nin raga weyaane boqol neef oo geela laga bixin maayo konton baa la bixinaya, maxayle waa laangaab wey haddii wax la siiyaba loo ogol yahayba. waxaa la yaab leh, adiguma aadan iyo xaawaa ku dhalay, isagu sami ibliis baa dhalay. kullukum banu aadam wa aadama khuliqa min turaab. nebigu wuxuu leeyahay salawaatullahi wasalaamu caleyh, xadiidkii saxiixa ahaa, dhammaantiin waxaad ka timaadeen aadam, aadamna waxaa laga abuuray carro. adiga iyo isaguba aadam baad ku abtirsanaysaan, soo abtirso ina hebel hebel saad ugu hayso aadam baad ku imanaysaa, isagana siduu ugu hayo aadam buu ku tegayaa, haddaydan meel ka sokaba isugu imanin labadiinna, sida nabiyullaahi nuux oo kale, haddaydan meel ka soka ku isugu imanin iyo wixii la mid ah. sidaa darteeda carradu mee isuma faani karayso, kulligeenna carraynu nahay. kullukum banu aadam wa aadama khuliqa min turaab. qofka doonaya inuu ku faano nasabkiisa siduu khalqiga kale oga liitay ilaahay agtii ma garanaysaan? xadiidkii saasaa nebiga calayhi salaatu wasalaam uu kusii tilmaamay isagoo odhanaya, layantahiyanna aqwaamun yaftakhiruuna biaabaa'ihim aw layakuunanna ahwana cala allahi min aljuclaan. way ka harayaan dad ku faanaya aabayaalkood iyo nasabkoodii ooyan ahayn, haddaynan taa ka harin ilaahay agtii way kaga liidanayaan subxaanahu watacaala. juclaanka bahalka la yihaahdo, juclaan waxaa la yihaahdaa xaroolwaalka oo xasharaad ka liita xasharaadka kale. isu eego xasharaadkaasi siduu oga liito xasharaadka kale. quraanjada bahasha la yihaahdo ama shinniduba dheh, waxa ay qaadaan wax aad iyo aad u macaan oo qiimo badan. shinniduna waxay dhacdaa raxiiqa bahalka la yihaahdo ubaxa gudihiisa ah ayay dhacaan ka soo qaadaa. waa meesha ugu macaan ee ugu uduga badan ee barafuunka laga sameeyey weeyaan ubaxaad garanaysaan. quraanjaduna waxay cunto waa macaanka weeyaan, sokor iyo wax wanaagsan iyo raashin. marka la dhinac dhigo xaarwalwaalka, isagu muxuu qaataa? isagu waxa keliya maalintaasoo idil u daldalayo ee godka gashanaya waa saxarada wey. macnuhu siduu xayawaanka ama xasharaadka yari oga liita xasharaadka kale, ayaa qofka ku faanaya qabiilkuna oga liita ilaahay agtii subxaanah wa tacaala makhluuqa kale. idan qofkan leh laandheeraan nahay anigu, ree hebel haddaanu nahay, xaroolwaal baa taa ilaahay agtii subxaanah wa tacaala wax qiimood leedahay ma leh. haddaad dhimatana waad ku naargelaysaa arrintaa, maxaa yeele fa'dhanu bixarbin min allahi wa rasuulih. inta aad nooshahay dunidana adigoo sheeganaya laangaabkaa lagu arki doonaa, maxaa yeele waa ballan ilaahay wey subxaanah wa tacaala qofka ku faana laandheeranimo inuu ilaahay dulleeyo maalin maalmaha ka mid ah. dibadahaniinu nimid qolooyinkii madowga ahaa ee jamaikaanka ahaa, innaga isku mid baanu nahay, laandheeraan ahayna waa ladadah. adiga iyaga isku mid baa tihiin, aw haddaba laandheernimadaadii. soo madowgii maadan noqonin, soo iyagii walaalla ma laha, oo walaalo maynana la noqonin. haa, idan aw haddaba waxaad ku faanaysay, ilaahay baa kugu dulleynaya subxaanah wa tacaala, ilaahay baana kugu imtixaanaya. sidaa darteeda nasabka oo lagu faano waa ribada nooca u sarreysa weye weliba ee ilaahay u ballan qaaday inuu la dagaalamayo. meesha dagaalku inooga socdo ee aynu u degi la'nahay ummaddeenna waa halkaa weeyaan. qolo kuma faanta qabiil ilaa ilaahay waa dulleynaya subxaanah wa tacaala. dullinimadu ama cid kale oo iyada dulleysata ha timaado, ama iyada dhexdeedaba ilaahay isku sallado subxaanah wa tacaala. sidaa darteedaynu arkaynaa qolooyinkii jaarkanala ahaa ee gaalada ahaa inuu ilaahay nagu dulleeyo subxaanah wa tacaala. itoobiyaankii baad arkaysaa inaynu u kala ordayno maanta, qof kasta oo la magacaabo madaxweyne ah waa inuu u orday iyagii, maxaa yeele ilaahay baa subxaanah wa tacaala maadaama aynu ka fogaanay waa in cid walba aynu dhulli u noqonay iyo ahaano. sidaa darteeda waxaan nafteyda u dardaarmayaa, idinkana idin dardaarmayaa, ilaahay subxaanah wa tacaala inaynu rumayno nasabka aynu ku faanaynana uu noqono islaamnimada. sida salmaan ba uu oranayay abil islaamu, aabahay aniga runta ah waa islaamka weeyaan, nasab kale laakiin malihi. islaamnimadu waa nasabka ugu wanaagsan weeye, islaamnimadu waa laandheeranimada ugu wanaagsan weeyaan. maxaa yeele markaad islaam tahay waxaad ku abtirsanayso ee aad la wadaagayso qaraabo iyo ehel aad tihiin oo dad aad iyo aad u tiro badan. waa mujtamaca ugu tirada badan adduunka ee aan midabna
lagu koobi karaynin, luqad keliya lagu koobi karaynin, qaarad keliyana aan lagu koobi karaynin. Waa laandheero weeyaan. Laakiin markaad tidhaahdo annaga ree hebel ah, idinku maxaad ka dhantihiin adduunyadii? Idinku maxaad ka tihiin xataa iskaba soo dhaaf inta kale mujtamaci Soomaaliyeed? Afraad baa tihiin. Afraaddiinna inaad ka nasab sarraysaan haddaad isu aragto daalim baa tahay. Ilaahayna waa ku dullaynayaa subxaana wa tacaala. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa jalla wacala inuu inaga dhigo dad mu'miniin ah, ku faana iimaankooda, ku faana islaamnimadooda, ku faana ilaahay rumaynta ay rumaysan yihiin subxaana wa tacaala. Waxaanan ilaahay ka magangeliyo weydiisanaynaa ribada noocyadeeda kala duwan oo dhan oy ugu sarrayso tan nasabka lagu faanayo. Ilaahay baanu ka magangeliya weydiisanaynaa subxaana wa tacaala. Nasabka aanu leenahay ee aanu ku faanayno waa ina akramakum cinda allahi atqaakum. وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.